مدحوينها دولدة هيرشبيلي مدن علي يقول له وحسيني حبنا كسعدة لبضة قولي دولدة هيرشبيلي يقدوميها مامور كقبل كشبيل لها دحي يقدوميها دقمدة عي البرف أي ما انت أسير رسمي حرقة وقجري حرونتا عصب دقمدة عي البرف أي دوان الكشقين دونان مامور كدقمدة عي البرف قبل كشبيل لها دحي حرق جركان وحا كسو قايب قلي قايبها كلا دوبني بلشدة كودة غن دقمدة عي البرف قبل كشبه الله دحي قدوميها دقمدة عي البرف قدوميها مامول قبل كشبه الله دحي يقار كمي ده لبضا قلي دولد هير شبه اللي حرق جركة كدب مدحوينها دولد هير شبه اللي مدن علي قود له حسين ايا هالكا كهد لي اسيقو بلان قاضي ان اي لغي هرق اللي دون دقمدة عي البرف ليرركا عد عيد كشغي اي مشاريع كلا دوان وحا حقيقة هنا تهين daday ka go'anta dawladnimo iyo horumarka aan sare ina tihiin soo dhaweyntii shalay iyo dadaalka aan ka arkay deegaanka horumarka ka socdo guud ahaan iyo degmada dhexdeeda dadaalkaad muujisay waxaan leeyahay ummada ku nool degmada Ceelbaraf guuleysta diyaarsateen dhismaha quruxda badan aad ku dhisteen runtii waa ka mahadcelinaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin annagana wixii dhamma waa dhammaystiraynaa haddii lay raalli ka noqdo howlkii communitiga oo qushiri lahayna waa la ydin wadaa degmada xafiis makeedaana lagu dhejina halkaana laydinkaga dhisa haddii lay raalli ka noqdo dalka cadceeda saldhigi mashaariicdu waa isdaba joogtaa haddaad bilaabateen ciyaa ayaa loo ciidamyaahe waxaan hubaa waa dadaalaysiin anaguna waa idin la qabahaynaa waana laydin garab galaa insha allah waana hubaa degmadaanu inay degmooyin badan oo ka horreeya idhaafayso bulsho sidan isugu duubanay dadaal ku aasan kaarkiina aad iyo aad aad u mahadsan tihiin se wuxuu kala darayihiin baahida jirta waan ognahay waa degmo cusub waa degmo curdumah oo degmooyinka hirshabeelle kuugu dambeeyey ku jirtaa maxaa baahiyada se u kala darayihiin seen u kala horumarinaa waxaan haysanaa maxaa maaragtaya see suu kala horumarinaa inaan dhahno su-aalo furan oo qof waliba fikirkeena hadday tala tahay iyo hadday su-aal tahayba ay xor u tahay ayaan diyaar u nahay soo dhawaada aad iyo aad Liban Cabdulli Maxamed Libalikwan Somali Cable TV degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe Wafi waa application casri ah waa si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus Jeb xawaalada Taj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Wafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Wafi, isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.